qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ee ku hawlan dhammaystirka xeerka caymiska Soomaaliland ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire iyo guddoomiyaha guddiga caymiska qaranka Soomaaliland Salebaan Cali Cawad Bukhaari. Kulankani markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey xildhibaan Axmed Tima Jilic iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire. Waxaa kulan maanta kulan shaqeed isugu yimid guddiga sare ee qaranka caymiska qaranka iyo guddi hoosaadka golaha wakiilada ee ka hawlgelaya yacni dhammaystirkii xeerkii shirkadaha caymiska islaamiga ee Soomaaliland. Labada guddi oo ay kala hogaaminayaan guddoomiyaha guddiga oo Sheekh Nuure iyo guddoomiyaha guddiga caymiska qaranka oo wasiir Sacad Cali Shire ah ayaa maanta kulliiba shirkan shir ballaaran halkii isugu yimid. Qodobada ugu badan ee laga wada hadlay waxay ahayn caymiska iyo hanaanka loo hana qaadayo qaabka caymiseed iyo xeerkeenna iyo sida uu noqonayo Soomaaliland iyo sida uu uga shaqaynayo xalaalnimadiisa marka loo eego diinta iyo dastuurka iyo shuruucda kale qaanuuniga ee dalkan iyo bulshada iyo qaranka lagu dhaqo ay leedahay. Marka kolleyba hawshaasi waxay noqotay mid si wacan laysula meel dhigay. Kolley shirkan iyo qaar kale oo ka midana waa laysugu iman doonaa. Aad baad u mahadsantihiin labada guddiba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa saxaafadda mid qaran iyo mid madax bannaanba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kolley ku soo dhaweyn doonaa wasiirka isaguna labadii kelmadood oran doona. Maanta oo sabtiya oo bisha tahay June 18 waxaa halkan nagu marti qaaday oo noogu yeedhay guddiga golaha u xilsaaray inay kasoo baarandhigaan kana soo tala bixiyaan arrinka caymiska. Xog wareysi baanu guddida la yeelanay iyo wareys wadaarsi si fiican buu shirkaas noogu dhacay. Waxaan rajaynaynaa inuu golaha ka gudan doono isagoo isudhan sharciyadda waxaan idhaahdaa caymiska insha allah bidni illahi kariim kusay inuu xalaalir doonto. Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.